galabtay waxa weeyaan sidii caadiga noo ahaan jirtay waa hameenkii waalidiinta ama waxa lagu magacaabo parent night waxa weeyaan barnaamijyada aanu qabanno ee sanadlaha ee ugu yaraan sanadkii 2 jeer ilaa 3 jeer la qabtay kamid tahay galabtay ama caaway barnaamijka parent night-ka ama aha hameenka waalidiinta waxba aanu ka bedelay oo sidoo ahaan jiray waxaan ku kordhinay barnaamij kale oo ah yaani xigmad waxbarasho iyo daraasad ay la xiriirto waxaad arkaysaan dhammaan areerihiina waxaa lagu diyaariyay buudad ama se kuraas ama se goobo yaani ma taqaanaa goob kaste wax gaar ah lagaga hadlayo oo la xiriira waxbarashada caruurta hadday tahay xagga akhlaaqdooda iyo hadday tahay xagga cilmiga ama aqoonta kala gedisan xagga xisaabta xagga akhriska xagga ma taqaanaa maaragtay maadooyinka kale hadday ay yihiin kuwa yaryarka ah ee aanu xanaanada ku magacaabi jirnay halkaana loo yaqaano kindergarten ama preschool marka waxa weeyaan ilaa laga bilaabo iskuulka aanu galaaskaas preschool ama xanaanada ilaa iyo galaaska 8-aad ayuu ka kooban yahay oo waddanka looga yaqaano K-8 marka aad iyo aad waxaanu ugu hambalyeynaynaa waalidiinta halkan ka soo qayb galay saad arkaysaan waalidiinta kaliya maahane dhammaan caruurta yarka ahayd ayaa caawa halkan la joogta kuwii iskuulka dhiganahayay kuwii yacni mataqaanaa yaryaraa ee guriga yacni mataqaanaa joogay oo caawa iyaguna fursad u helay inay waalidkood la yimaadaan oo ay damaashaadkan iyo waxyaabahan xiisaha badan ay kala qayb qaataan waxa weeyaan hameen aad iyo aad qaali u ah oo caruur iyo waalid iyo mataqaanaa waayeel iyo macalin iyo maamulba yacni caawa loo wada dhan yahay waxa weeyaan waalidiintu waxay arki doonaan waxyaabaha ilmahooda la baro siday wax u socdaan waxyaabaha dheeraadka oo lagu soo kordhiyey ilmuhuna iyagoo waxbarashadooda caadiga ay tahay waxyaabo kaloo dheeraada oo la xidhiira oo yacni mataqaanaa aqoontoodii iyo waxay baranayeen oo lasoo diyaariyey bay halkan iyaguna mataqaanaa caawa kula kulmahayaan waa hameen aad iyo aad iskuulka runtii ugu qaali ah waa hameen aan doonayno in wax badan oo faa'iidahu ay ka soo baxaan waa arrin yacni mataqaanaa sidii hore ee ahay waalidku intuu yimaado in ay su'aalo weydiiyaan ama wax loo sheego wixii oo farsamaysan oo si mataqaanaa itus oo itaabsi ah u socota ayaa halkan caawa aanu ugu soo bandhignay Hi, my name is Sam Pfeiffer and I've worked at Dugsy Academy for 5 years. Every year, several times every year in fact, we host these parent nights where the parents are able to come, they bring the kids, all the teachers are here, some of the teachers even bring their own families, and it's a good time for everyone to get together, get to know each other. We have food, we put on student work, we have several other activities and information booths set up for parents to look at. And it's just a great opportunity for parents to find out what is going on in their child's school, as well as to be exposed to resources held out in the community. Magacaygu waa Warsame, Cali Warsame. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka dhigta dugsiga Dugsi Academy loo yaqaano. Waxaan ahay macallin xisaaba. Ciyaarka waxaan u sameynay ciyaaro, activity-yo ay ku ciyaaraan. Qaar koodna ay maartay xaafada la tagaan waxaan kaloo maadaama aan nahay iskuul Soomaaliyeed ama u badan ciyaal maartay badanaa ciyaal ka dhigtay Soomaali yihiin waxaan soo sameynay barnaamij aynu ka caawineyno xagga abaaraha barnaamijkaasoo ah raashiino kala duwan oo ciyaalku ay aada u xiiseeyaan sida chipska, soodhada, keegaga waxaan ku yiraahdaa markaadu waxaas oo dhan baan ayaanu keenay oon iibinaynaa lacagtaana waxaan maaragtay insha allah rabnaa inaan u dirno dadka ay abaaruhu saameeyeen waddankeenii soomaaliya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu meeshaan caawa waxaan iskugu nimid kulankii waalidiinta sanad walba mar la qabto kaasoo maaragtay waxyaabo badan la kala faa'iidaysto oo caruurtana maaragtay macalimiinta ay u faa'iideeyaan maaragtay casharo ka mid ah casharadii iskuulka macalimiinta waalidiintuna maalin walba waxay isku bartaan waalidiin cusub oo sanad walba ku soo biira dugsiga ardaydoodu ku soo biirto marka maanta haddana waxaanu ku soo kordhinay fan cusub kaasoo ah cuntooyin iyo alaabo la keenay dugsiga si
alaabahaas ardadu markay gadato ay ugu caawiyaan dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ee dalkaygii Soomaaliya. Markaa si fiican ayayna arrintu u socotaa. Marka qayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaana waa parenting night, waa habeenkii waalidiinta ahayd. Waxaan dhammaan soo dhoweynaynaa dadka waalidiinta ah ee noo yimid. Waxaan rabnaa si gaara inaan waalidiinta iyada ula dardaaranno, dhammaan kuwa iyaga gaar ahaan dugsi Academy iyo dadka Soomaaliyeedba barnaamijyadan. Waxaan dugsi mahad uga mahad celinayaa waa waxyaabaha gaarka ah ee ay u qabtaan waalidiinta, sida xafladdan oo kale oo ay u keenaan ilmaha uguna soo bandhigaan arrimo ay ku cayaaraan iyo waxyaabo badan oo xiiso gelinaya. waalidiintana tusaya waxqabadka dugsi Academy. Dugsi Academy waxyaabaha uu dadka sida gaarka u siiyo waxaa ka mid ah waxyaabo online ah oo barnaamijyada ah sida Study Island-ka oo website wax laga barta ah iyo Excel-ka. Waxyaabahaas dhan waa waxyaabo kor u qaadaya waxbarashada. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo waalidiinta dugsi Academy waxa aan u sheegaynaa oon kula dardaarmaynaa waxqabadka ilmaheenna Soomaaliyeed waxa uu ku jiraa waxqabadka waalidka iyo dadaalka waalidku u sameeya.